wasaaradda waxbarashada Soomaaliland ayaa maanta si rasmi ah u la wareegtay kul ay dhistay hay'adda caalamiga ah ee Caritas oo ay ka dhistay deegaanka Gabagabo. Iskuulkaas oo qayb ka ah mashruuc ballaaran oo ay waddo hay'addaasi Caritas kagana hirgelinayso gobollada Togdheer iyo Maroodi Jeexa ilaa 7 iskuul oo loogu talagalay carruurta reer guuraaga. Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay fagaaro weyn oo ku yaalla iskuulkaasi Gabagabo ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan madaxda hay'addaasi caalamiga ah ee Caritas, madax sarsare oo ka socota wasaaradda waxbarashada Soomaaliland, iyo waliba saraakiil kale. Guddoonka waxbarashada ee gobolka Togdheer Cabdi Axmed Siciid ayaa waxa uu tilmaamay inuu ku faraxsan yahay dhismaha iskuulkan cusub ee laga hirgeliyey deegaanka Gabagabo, isagoouna mahad celiya hay'adda Caritas iyo cid kasta oo gacan ka geysatay. Waxaana uu tilmaamay in hay'adda Caritas inta badan ay la shaqeyso wasaaradda waxbarashada Soomaaliland, kana taageerto mashaariic kala duwan oo kor loogu qaadayo aqoonta waxbarasho ee dalka. Madaxa mashruucan ee hay'adda Caritas ee dalka Switzerland iyo Soomaaliland u qaabilsan iyo xidhiirka caalamiga waxa uu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay waxbarashadu, isagoo tilmaamay inay xilligan la taagan yahay xilligii kor loo qaadi lahaa lagana faa'iidaysan lahaa tacliinta. Waxaana uu sarkaalkan hay'adda Caritas u tilmaamay una mahad celiyay wakiilka xafiiska Soomaaliland u fadhiya hay'addooda Caritas, haweeneeda lagu magacaabo Nuura Magan, iyo shaqaalaheeda, isagoo ku tilmaamay inay wax weyn u qabteen dadka. waxaa kale uu mahad celiyay sarkaalkan hay'adda Caritas dadweynaha reer Gabagabo uu si gaara ugu tilmaamay inay gacan ka geysteen sida dhaqsaha leh uu hana qaaday dugsigani, isagoo si gaarana markii dambe ugu mahad celiyay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland. Guddoomiyaha deegaanka Gabagabo Master Cawil ayaa isaguna sheegay in baahi weyn loo qabay dugsigan, isla markaana uu ka dhashay dhismihiisu baahi ballaaran iyo duruuf soo food saartay dadka danyarta ah ee ku dhaqan amaba sareer guraaga ah ee deegaamadan. Mashruuca iskuulka hay'adda Caritas ay ka wado guud ahaanba Soomaaliland ayaa waxaa loogu talagalay in kor loogu qaado carruurta ku nool miyiga inay ku helaan waxbarasho aad u heer sareysa, isagoo mashruucanina uu dhisayo ilaa 7 iskuulo laga hirgelinayo deegaamada Togdheer iyo Maroodi Jeexa, kuwaasoo waxna ka tari doona dhinacyada nadaafadda iyo fayadhowrka carruurta iskuullada. Mashruucan waxa uu bilaabmay sanadkii kal hore, waxaana uu dhammaaday sanadkan bishii Maarj sanadka 2012, iyadoo mashruucan ay maal gelinaysay hay'adaha Swiss Solidarity iyo Bachmann Foundation, halka ay ka fulinaysay hay'addan ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda waxbarashada Soomaaliland ee Caritas. Dugsigan maanta Gabagabo ee xadhigga laga jaray, isla markaana ay la wareegtay wasaaradda waxbarashada Soomaaliland, ayaa waxa uu noqonayaa dugsigii ugu horreeyey ee ay la wareegto wasaaradda waxbarashadu ee qayb ka ah dugsiyada ay ka dhisayso hay'adda Caritas gobollada Togdheer iyo Maroodi Jeexa. Sabri Burco.